madaxweynaha waddanka turkiga rajab tayyib erdogan ayaa waxa uu maanta ku beegay hadal uu ka soo saaray horumarka waddankiisa uu gaaray iyadoo maanta la caleemasaarayo madaxweynaha waddanka maraykanka joe biden oo la filayo in uusan wanaag badan u haynin waddanka turkiga marka la fiiriyo siyaasad ahaan iyadoo laga qiimeynayo tan iyo xilligii uu ahaa madaxweyne ku-xigeenka waddanka maraykanka madaxweynaha turkiga rajab tayyib erdogan waxa uu sheegay in turkigu isbeddel weyn uu ku tallaabsaday islamarkaana gaaray heer maanta wax laga dhagaysanayo oo guud ahaan waddamada dunida iyo cid kasta ay hadalkooda maqlayso kadib markii turkigu uu ka gudbay waxyaabihii kala duwanaa ee caqabadaha ahaa taasi waxayna dhaxalsiisay in nala dhagaysto oo aan noqonno mid ka mida quwadaha adduunka erdogan waxa uu tilmaamay in waxyaabaha uu waddankiisu gaaray ay horay u curyaamin jireen arrimo gudaha waddankiisa ka jira laakiin waxa uu sheegay xilligan inay dhammaan ka gudbeen waxyaabahaasi dhibaato kasta oo timaada iyo musiibo kasta oo na soo food saarta waxaan uga gudubnay dadaallo iyo waxqabad aan ku wajahnay erdogan waxa uu sheegay in xilligan waxa ka jira gudaha waddankiisa iyo sidoo kaleta siyaasaddiisa dibadda intuba ay yihiin kuwa muujinaya dadaalkii ay dowladdiisu samaysay muddadii uu xilka hayay madaxweyne erdogan ayaa tilmaamay in hadda ka hor dalku uu la tacaalaya argagixisada gudaha ku sugan balse hadda dalku uu noqday mid howlgallo kala duwan xuduudaha iyo dibadda ka fuliya taasi waxayna dhaxalsiisay inaan noqonno mid ka mida waddamada ugu quruxda badan dunida waa sida uu hadalkiisa u dhigay madaxweynaha waddanka turkiga hadda ka hor faragelinada kala duwanaa ee caalamiga ee dibadaha noogaga imanaya iyo kuwa gudaha aan isku hayna intaba marka la fiiriyo waxayna dhaxalsiisay dibudhaac weyn oo waddanka turkiga soo food saartay laakiin xilligana waxaan noqonnay waddan la dhagaysto cid kastana ay maqasho waxa uu sheegay in dhammaan quwadaha ugu awoodda badan dunida in ay xilligan wax ka maqlaan waddanka turkiga madaxweynaha waddanka turkiga rajab tayyib erdogan ayaa sheegay inuu sii wadi doono dadaallada kala duwan ee dibadda waddanka iyo gudahaba uu ka samaynayo waxa uu sheegay inay sii dhiiragelinayso in xilligan hadalkooda la maqlo waxa uu sheegay in ay muhiim u tahay waddanka turkiga in xilligan quwadaha waaweyni mid ay ku xisaabtamaan uu noqdo wanaag in ay waddankiisa dhaxalsiinaysa ayuu sheegay xilligan inuu waddankiisu yahay mid lagu tashado marka loo fiiriyo quwadaha ugu waaweyn dunida intaas oo dhan oo xilligan aan haysano waxayna tusinaysaa in aanu nahay mid ka mida waddamada ugu awoodda badan dadaallada aan ka samaynay waddamo badan ciidamadeenna oo ku sugan waddamo badan sidoo kaleto waddamo aan siyaasad xooggan ku dhexleenahay intaasiba waxayna dhaxalsiinaysaa horusocod iyo in aan sii laba koorjibaaro shaqada iyo horumarka aan wadno ayuu sheegay madaxweynaha waddanka turkiga rajab tayyib erdogan intii uu madaxweynaha ka ahaa waddanka turkiga dad badan ayaa waxay aaminsan yihiin isbeddello waaweyn inuu waddankiisu ku tallaabsaday iyada oo uu qaaday tallaabooyin badan oo qaarkood lagu tilmaamay qariska tuur laakiin xilligan marka la fiiriyo waxaad moodaa in uu caqabado kala duwan u wajahayo caqabada ugu weyn waxa ay tahay madaxweynaha waddanka maraykanka ee iman doona oo la aaminsan yahay inuusan la dhacsanayn siyaasadda erdogan sidoo kaleto joe biden xilligii uu madaxweyne ku-xigeenka ahaa waxa uu ahaa nin qabay fikir ah in waddanka turkiga cunaqabatayn la saaro xilligan imaatinkiisu waxay ku soo aadaysaa iyadoo xiisad ay ka dhaxayso waddanka turkiga iyo qaar ka mida waddamada reer yurub waxaa laysku hayo waa arrinta liibiya iyo sidoo kaleto shidaalka dabiiciga ah ee ceegaga badda mediterraneanka jasiiradaha khubrus ayaa laysku hayaa oo mid ka mida waddanka turkiga ay hoos timaado una arko erdogan in ay iyaga ka mid tahay inkasta oo dowlad madax bannaan ay yihiin laakiin midnimada labada jasiiradood iyo sidoo kaleto waddamada caalamka oo doonaya gaar ahaan reer yurub weliba waddanka griigga oo kuwaasi hormuud ah ayaa doonaya isaguna in ay noqdaan jasiirada uu suu doono ka yeelo isaguna u taliyo guushii ugu weyneyd ama ugu dambeysay ee toddobaadkan waxay ahayd emmanuel macron madaxweynaha faransiiska oo in badan kasoo horjeeday siyaasadaha waddanka turkiga dhowaanna uu erdogan ku tilmaamay nin maskaxda ka xanuunsan iyo sidoo kaleto inay ka buuxdo islamofobia
ayuu sheegay in xilligan xiriirkooda ay wanaajin doonaan iyaga oo waraaqo is dhaafsaday taasina waxa loo arkaa inay tahay mid ka mid ah guulaha waaweyn ee waddanka Turkigu uu gaaray sidoo kale toddobaadkii la soo dhaafay hadal ka soo yaray waddanka Turkiga oo ahaa in ay waddanka Mareykanka u direen codsi kaasi oo xiisada gudaha waddanka Mareykanka xilligaasi ka taagnayd kadib dibadbaxyo dhacay iyo ciidamo xarunta madaxtooyada ee waddanka Mareykanka laga soo buuxiyay iyo Donald Trump oo falalka uu sameeyay aan lala dhacsanayn ayay ugu baaqeen in xasiloonida la ilaaliyo isu soo dhawaansho iyo wada hadal la wax walba lagu dhameeyo dhammaan guulahaasi u soo hoyday waddanka Turkiga oo ay ugu weynayd arintii Azerbaijan ee Armenia ay ka gaartay iyo xilligan oo Azerbaijan ay waddan Turkiga si weyn ugu tiirsanaan doona siyaasad ahaan noqon doonto ayaa Erdogan oo ah guulaha waaweyn ee uu gaaray laakiin caqabado badan ayaa ku hareereysan oo ay ka mid tahay wadamada Carabta ama Islaamka oo Erdogan u arka nin kula loolamaya hoggaanka Islaamka sidoo kale waxaa jira wadamo kale oo doonaya inay calaqaad la yeeshaan wadamada muslimka ee xilligan uu Turkigu ku xoogan yahay laakiin Erdogan ayay siyaasadiisa kaga kalsoon yihiin dawladda Liibiya ayaa ka mid ah xilligan ee uu caalamku aqoonsan yahay sidoo kale dawladda Iran ayuu xiriir wanaagsan la sameystay Saudi Arabia ayaa arintaasi ka xanaaqsan oo iyadu ku wada in dhinaca Islaamka waliba Islaamka Sunniga aan looga horeyn karin laakiin in uu Turkigu calaqaad la leeyahay Iran waxay u arkaan inay arintaasi tahay mid Saudiga dhibaato ku ah inkasta oo toddobaadyadii la soo dhaafay ay khadka taleefanka ku wada hadleen dhaxal sugaha iyo sidoo kale madaxweynaha Turkigu ayna sheegeen inay xiriirkoodii dib u soo celin doonaan sidoo kale caqabadda ugu weyn ee xilligan taagan ayaa waxay noqon doontaa madaxweynaha iman doona ee Mareykanka iyo siyaasadda uu bariga dhexe ka maagan yahay iyo waliba habka uu la dhaqmi doono dawladda Turkiga oo muddooyinkii u dambeysay hoggaanka u haysay wadamada Islaamka dad badan ay la dhacsan yihiin siyaasadda uu wado Erdogan inkasta oo ay jiraan wadamo kale oo xitaa Islaam oo ka soo horjeeda siyaasaddaas balse waxaa la fiirin doonaa habdhaqanka Erdogan iyada oo guulo kala duwan ay sheeganayaan guushii ugu dambeysayna maanta uu sheegtay madaxweynaha Erdogan oo ah in ay kaliya xilligan u baahan yihiin in ay sii horumariyaan isku filaanshaha ay gaareen oo uu sheegay dhan kasta in ay xilligan isku filaansho ka gaareen.